xildhibaanaas cali shiro ka tirsan golaha wakiilada somaliland oo dhowaan shaaciyey inuu ka qayb galayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha jubbaland ayaa maanta kulan warbaahineed uu ku qabtay magaalada berbera shaaca kaga qaaday inuu ka laabtay qorshihii uu kaga qayb galayay xafladdaasi xildhibaanka ayaa go'aanka laabashadiisa ku sababeeyey inuu tixgeliyey dalabaad uga yimi bulshada somaliland shirkan jaraa'id ee aan halkan saaka ku qabanayo magaalada berbera waxa uu daaran yahay hadalkaygii maalintii aan kaga hadlay in laygu casuumay caleemasaarka bisha sagaalkeeda ka dhacaya magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Oobe. Hase yeeshee intii ka dambeysay ee aan iclaamiyay arrinta, waxaa runtii aan la qaybsanayaa dadweynaha reer Somaliland sidii la yaabka lahayd ee ay la soo xiriireen. Waxaan odhan karaa abid intaan noolaa muddo laba maalmood oo keliya maasiskay soo galay waxa ay ka badnaayeen 10,000 oo message oo runtii ka timi dhammaan dacallada adduunka oo dhan ee gudaha Soomaaliland iyo dabadaba. Taasoo runtii ahayd wax la yaab leh igu noqotay. Waxa kale oo ila soo hadlay oo toos ila soo hadlay dad badan oo haldoora ee reer Soomaaliland ah oo madax hore leh, madax imika joogta leh, oo ay ka mid yihiin xataa dad ganacsato waaweyn oo reer Soomaaliland ah. Dhammaan wax ay daarnayeen waxaan ka hadlaynay arrinta aan ka dhawaajiyay. Xataa waxaa kaloo ila soo hadlay guddoomiyihii baarlamaanka Baashe oo isaguna arrinta aan ka wada sheegay. Haddaan dulucdu imaado waxay daarnayd dhammaan 595 arrimahaasi. Yaan arrinta aan ku dhawaaqay inaan ka joogo iyadoo loo eegayo qarannimada iyo masiirka ummadda reer Soomaaliland. Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland. oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummadeyda reer Soomaaliland oo dhammaanta u arkayay si ka duwan u arkay. Waan leeyahay runtii waan ku mahadsan tihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee aan ka helay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii matiqaadka ii fidiyey iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taaganahay in ma aha idinka umma Soomaaliyeed ah in cuna qabatay la saaro layna cadaadiyo taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee caruurta iyo dumarkaba. Aan leenahay waa laga gardanayahay xaq baan u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan wax iyagu ay doonayaan inay go'aansaan cid ay doonayaan in ayna doortaan. Xuso sababaha kale ee waaweyn runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo. Waxaan markana dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiilada ee ka hadlayay markii dowladdii Sinaayo loo fudinayay inay wada hadla gasho Soomaaliya. Waxay cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ah ayaa markaa xaq u leh inay ka hadasho arrimaha Soomaaliland oo shirarka cankaasoo kale dadii muhiim u yihiin u tahay oo arkaysa qaranka inay lagu jirtay ay ka qayb gali kartaa. Marka saas awgeed in anoo xildhibaan golaha wakiilada inaan halkaa inaan tagaa wax noqotay. maslax salabaas 8 wararka telefishinka Arial magaalada ganacsiyeedka Berbera.